dhammaan marka hore ilaahay baa mahad u sugnaatay dhammaan ehel karamka halka golaha golayaasha xukuumadda iyo golaha dhaqanka mari sharafta halkan hoggaanka ururka ka dhammaantiin guddidan hoggaaminaysa shir guddoonka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay uun baryahanba ururada hawshoodu waa socotay waxaan u malaynayaa kolka inay gebagabo kusii dhowdahay haddaanu duqaydannahay waxaan u malaynayaa iminkay noo bilaabantay waxaan leeyahay hoggaanka ururka ka aasaasayaashiisa golaha golaha waxaan u jeedaa ururka ka dhammaan ka soo qaybgalayaasha arrintan farshaxanka badani ka muuqdo oo markaa nimka saa usii fiiriyo aan isleeyahay ma xisbiba mise waa urur mise urur bay kusii socdaan leeyahay diiwaangeliyaasha golaha ee halkan fadhiya dhammaantiinba waxaan leeyahay hambaliyo sidaad u hagaasinteen iyo sidaa usoo qabaqaabiseen iyo farshaxanka inaga ka muuqda ururkiinan haddaanu nahay ka soo qaybgalayaashii waxaan leenahay hambaliyo waxaan aad u hambalyeenayaa haweenka oo runtii lafdhabarta dalkana ah meesha ay joogaana ay qurux tahayna waxaan leeyahay hambaliyo waxa weeye waxaan u nibiday oo saaka inagu nibidnay haddaan nahay odayaasha faraha badan le halkan jooga inaan daynidhaan hambaliyo bogaadinno waxaan hadalka ku soo koobayaa uun hambaliyo kuwa tiirka isla diintana xajista talo badanna yeesha hadalkaasina waxaan isleeyahay miduu yahay garan maayo waxaan ka sugi doonaa ma xagga dambaan ka sugi doonaa inuu urur yahay iyo inuu xisbi yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xidhnaato ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed